kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh meel walba oo daafaha adduunyada ama dacalladiida aad ka joogtaan. Waxaan hawadiinni ka leeyahay maalin iyo habeen, hadba xilliga idiin tahay ha idiin wacnaado oo ha idiin wanaagsanaado. Waxaan fiidiyogan degdeg ahna u soo duubayaa muuqaal dhowaan lagu faafiyey YouTube-ka iyo social media intiisa kale ee sheegayay in Ajax uu dhintay oo la dilay. Haddaba fiidiyogaas ayaan maanta aan jeclaystay inaan ka hadlo, balse intaan muuqaalkeena ama fiidiyogeena aan bilaabin, waxaan sida caadadee daawadaha qiimaha leh aan kaaga codsan lahaa in muuqaalkani aad like inoo dhahdo, sidoo kalena commenti aad ka soo bixiso saaxiibadaada aad la sii wadaagto. Haddii halkan aad ku cusub tahayna, waan kugu soo dhoweynaya waxaad halkan aad ka heli doontaa muuqaallo ku xiiso gelin doona insha allah. Fadlan subscribe ha moogaanin, gambaleelkana ha xasuusnaaw si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaalada aan halkan idinkula wadaagno. Kuna soo dhawaada fiidiyogeenii maanta. Haddaba waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeena maanta ama fiidiyogeena waxa uu ku saabsan yahay sida ciwaanka aad uga jeedaan video lasoo dhigay YouTube-ka iyo social media-ha intiisa kale ee lagu sheegay in la dilay ama uu dhintay walaalkeen Ajax oo ah majaajiliste caan ah oo dadka Soomaaliyeed agtooda magac iyo maamuus intaba ku leh. Haddaba fiidiyogaasi dhowaan la soo dhigay social media-ha ayaa waxaa lagu sheegay in Ajax ay dileen kooxo hubeysan. Haddaba sababta aan muuqaalkan usoo duubnay ayaa waxa ay tahay masaxba in Ajax la dilay. Haddaba taasi waa mid been ah oo Ajax waa uu nool yahay, sida ay noo xaqiijiyeen dad ka mid ah ehelada ku dhidhow Ajax iyo majaajilistayaal kale ee Soomaaliyeed oo fiidiyoyo ay soo dhigeen YouTube-ka kaga hadlay in ay been tahay in Ajax la dilay oo weli Ajax uu nool yahay. Haddaba walaalka ama qofka Soomaaliga ah ee video YouTube-ka soo gelinaya ee ku dhahaya qof dadku ay wada jecel yihiin ayaa la dilay ama dhintay, aniga ahaan ma aqaano qofka Soomaaliyeed. Waxaa ku kalifaya in uu beentaasi ku faafiyo social media si uu views iyo lacag intaba uu kaga helo. Haddaba taasi waa xaqiiqo, waa been oo Ajax waa uu nool yahay. Waxaana jeclaan lahaa qofkii videogaasi soo dhigay haddii uu daawado muuqaalkayga inuu ka bixiyo YouTube-ka beentaasi cad uu dad badani kaga nixinayo. Meeqa qof ayaa ka naxday? Aniga ku dheeda in la hadlayo videogaasi waan ka naxay xaqiiqatan. Oo Ajax waxa uu yahay mid ka mid ah majaajilistayaasha Soomaaliyeed kuwooda aan ugu jeclahay xaqiiqdii. Waan ka naxay videogaasi, waan daawaday, dislike-na waa dhahay. Qof walba oo muuqaalkaasi daawad doona ama daawadayba, waxaan ka codsan lahaa asigana inuu dislike dhaho si qofkaasi loo tuso in wax been ah ama xumaan uu dadka dhexdooda soo geliyo ama uu faafinayo. Midda kale, waxaan sidoo kale aan jeclaan lahaa inaan ku waaniyo qof walba oo islahaa muuqaalo noocaasi ah dadka ay ka naxayaan sameeya oo videoyo ka sameeya oo lacag iyo ka hela views intaba. Waxaan ku waanin lahaa waddadaasi qaldan ma ahan waddo dadka aad ku kasbanayso. Waxaan kaa codsan lahaa in waddooyin kale aad samaysato oo aad dadka ku kasbato oo dadkuna ay kugu jeclaan doonaan. Ajax waa qof iska masaakiina, ilmihiis u xamaalanayo, ma aqaano sababta keenaysa in aad afkaaga adiga ku disho. Qofka wax dilaya ee gacanta inta qaato, qofka bastoolad qaata ee dilaya iyo adiga afka ku dilaya, dabcan waxba isma dhaantaan. Oo waa jeclaalaheed maanta in Ajax la dilo. Haddiiba video aad ka samaysay isaga oo nool oo been ah ka samaysay aad ku sheegtay in la dilay Ajax, taas macnaheedu waxay tahay haddii bastoolad lagu dhiibana in aad Ajax ama qofka kale ee aad jeclaalaheed inaad ka hadasho, waxaa xaqiiqa ah qofkaasi inaad dili lahayd. Haddaba muuqaalkaygii intaas ayaan uga bixi lahaa. Waxaana idiin xaqiijinayaa qof walba oo daawaday muuqaalkaasi lagu sheegay in Ajax la dilay ama uu dhintay, waxaan idiin xaqiijinayaa in uu been yahay newskaasi aad maqasheen ama aad maqli doontaan intaba. Ajax waa uu nool yahay, waxaana xaqiijiyey mid ka mid ah majaajilistayaasha ku dhadhow oo UBSN lagu magacaabo oo majaajilista Soomaaliyeed ah ayaa xaqiijiyey. Haddaba fiidiyogeygiina waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabangabeeyo daawadayaal. Waxaan idinka codsan lahaa qof walba muuqaalkaasi daawan doona inuu dislike dhaho si qofkaasi loo tuso xumaanta uu soo bandhigay in aan lagu qanacsaneyn. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Dhanka kale, waxaan jeclaan lahaa inaan hambalyo oo aan dabcan idiin mahadceliyo qof walba oo
يوتيوب كيغا سبسكرايب دهدي ان سببتا ان ان كوغو همبلينيا اما ان ان كوغو مهد علينينا وحا اي تهي ان مانتا ان ان لبي يوتيوبان كون او سبسكرايب اه ان دافني او وان جعلها ايدنا ان ان موقال كالي ان كسو سمييو لكن ان واسكا مشقو سنا مالمهان ان وحان نقو ان صد ان فيديو غاني حدا ان عجاكس اوغه هلي ان ان كود دبق قبطو مهد علين تينا داوديال اد بادو مهسن تيه سيدو كالي موقال كاني داوديال لايك ان اردها لايك هاد دي اد موقال كان دهدو وحا حقيقة ان قفكي فيديو غا عجاكس بنت كشيغي ان كان او كفيوز بدن دونو ايا حقيقة لايك تاد اد هديد YouTube-ka uu sii faafinayaa muuqaalka sidaas awgeed waxaan kaa codsalahaa hadii muuqaalkan aad daawatid oo ilaa intan hadda aan hadlayo aad sii daawato muuqaalka inaad like ugu caawiso aan hadii channel-ka aad ku cusub tahayna subscribe iska dhaho gambaleerka iska iloobin si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaalada aan halkan daawadayaal idin kula wadaago waan mahadsantihiin tan intaan dib u kulmi doono waxaan idin ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.